waxaan kaloo kala hadalnay laba arrimood. labada arrimood waxay ahayd xiriirka aan u goynay dalka jamhuuriyadda Guinea, sababta aan ugu goynay iyo sida aan jecelnahay beesha caalamku inay hadda ka bacdi arrimaha Soomaaliya ula dhaqanto. waxaan kaloo uga warramay ra'iisul wasaaraha kulankiisii, socdaalkiisa iyo kulamadiisii gobolka ama dowlad goboleedka Galmudug iyo guulaha laga soo hoyey. labada arrimood ayaan maanta kulankayo ku saabsanaa diblomaasiyiintii aanu la kulannay. arrinta xiriirka aan u jaray jamhuuriyadda Guinea waxaan ku niri wuxuu ku saabsan yahay waxaa keenay Guinea oo ixtiraam daraysay oo meel uga dhacday qarannimadayada, midnimadayada iyo wadajirka ummadayadana khatar gelisay. khaladka ay sameeyeen reer Guinea ma aha oo keliya inay qarannimadii Soomaaliya u gafeen, laakiin waxay waxyeelo ku yihiin oo ay caqabad ku yihiin oo ficilka saas oo kale ah oo caqabad ku yahay inay dib u dhac ku sameyso dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo soo ururinta dadka Soomaaliya. haddii dadka Soomaaliyeed aan la siinin waqti iyagu ku wada hadlaan, tusaale haddaan usoo qaadano Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ama xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, hadday iyaga Soomaali isla iyaga isu dhan, iyaga annaga hal dad ah, khayr baanu la jecelnahay walaalahayo Somaliland inta goosashada rabta iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaan. laakiin annaga inoo taallaa sidaan u heshiin lahay. dal kale oo dibad iyo xoogo kale nooma goyn karaan sidaanu u jiri lahay. marka mar kasta oo faragelin dibadda nagu timaado waxay caqabad ku noqonaysaa isfahamkayagii iyo maaragtay wada hadalladayadii. maxay dad uga baahan yihiin inay isla hadlaan hadday arkaan in dalal kaleeto ay ula dhaqmayaan sidii ay yihiin dowlad. Somaliland ma aha dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya oo gooni u taagan. adduunka meel u aqoonsan ma jirto saas. sharciyada adduunka oo dhan iyo go-aamada adduunka oo dhan UN-ta, AU-da, dalalka islaamka, carabta, IGAD kulligood waxay qiraan Soomaaliya inay tahay hal dal iyo hal dad oo mid ah. marka adduunku saasuu qabaa, saasayna tahay. adduunkuna inuu sidaas dalalka qaarkood inay ixtiraamaan weeye go-aamada adduunku ay qeybta ka yihiin. wixii khilaaf jira Soomaalida iyaga dhexdooda inay ka wada hadlaan weeye. dowladda Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliyana sidii xukuumadihii horeeto diyaar bay u tahay inay walaalahood Somaliland la hadasho, la fadhiisato, la heshiiso, la isfahmo. laakiin dal kaleeto inuu noo carqaladeeyo, dhib noo abuuro kama yeelayno. waxaan u sheegay inaanan Guinea ka yeelayn. waxaan u sheegnay inaan hadda ka hor aan dulqaad badan u lahayn dalal kaleeto, laakiin hadda ka bacdi waxaan rabnaa inay una sheegnay inay dowladahooda u sheegaan in marka ay la xiriirayaan qeyb Soomaaliya ka mid ah oo diplomatic relations ama ha ahaado mid baac mushtar, mid ganacsi ama mid kaleeto siyaasada ha ahaadee, in ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qeyb ka tahay, ay og tahay oo iyada lagala soo xiriiro.
waxaan u sheegnay arrintaas inay tahay mabda aan ku xirayn xukuumadda markaa jirta. madaxda xukuumadaha Soomaaliya waa isbebedelaan. shalay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare kala jiray, maanta madaxweyne iyo ra'iisul wasaare kala baa jira. berito qof kasta oo Soomaaliya madax noqon kara, qofka oo Soomaaliya oo Somaliland jooga madax noqon kara, qof Jubbaland jooga noqon kara, qof Galmudug jooga noqon kara, qof meel kale oo Soomaaliya jooga noqon kara. marka mabda'a ah qarannimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya in la ilaaliyo waa mabda' guud oo aan ku xirayn xukuumadda markaa joogta. sidaasaan u fahamsiinay oo ugu sheegay. waxaan kaloo u sheegnay inay jiraan khatar iyo olole khatar gelin kara midnimada Soomaaliya oo socda. waxaan u sheegnay in maaragtay ololaha socda ay ka mid yihiin dalal la yaqaano. sidaa daraaddeed waxaanu codsanay in ay adduunka naga kaalmeeyaan inay u sheegaan dalalka adduunka inay ka daayaan Soomaaliya